gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa amarro ka soo saaray dhulalka gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guud gudoomiyaha ayaa si ku meel gaara u hakiyey dhammaan arrimaha la xidhiidha dhulalka isagoona faray agaasimayaasha shaqada ku leh waaxahaas in ilaa iyo amar dambe aan howlo la xidhiidha dhul la qaban karin marka laga reebo fasaxa dhismaha sidoo kale gudoomiyaha ayaa ku celiyey in dhulalka iyo guryaha danta guud ee horey loo hakiyey ay weli sidoodii ugu jirayaan hakad isagoo ugu baaqay bulshada soomaaliyeed inaan qarash laiska gelin dhul dan guud ah ciddii ku dhiiratana ay iyadu qaadi doonto mas-uuliyadda gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dadka soomaaliyeed ee guryaha ku leh caasimadda muqdisho in ay isku hubiyaan cidda ay ka kireynayaan guryahooda isla markaana ay mariyaan nidaamka hubinta afhayeenka maamulka gobolka banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey wareekadan uu soo saaray gudoomiyaha gobolka ahna duqa muqdisho bismillaahi raxmaani raxiim war saxaafadeed maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 17-ka sebtembar sanadka 2022 gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa amarro ka soo saaray dhulalka gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guud gudoomiyaha ayaa si ku meel gaara u hakiyey dhammaan arrimaha la xiriira dhulalka isagoona faray agaasimayaasha shaqada ku leh waaxahaasi in ilaa iyo amar dambe aan howlo la xiriira dhul la qaban karin marka laga reebo fasaxa dhismaha sidoo kale gudoomiyaha ayaa ku celiyey in dhulalka iyo guryaha danta guud ee hore loo hakiyey ay weli sidoodii ugu jiraan hakad isagoona ugu baaqay bulshada soomaaliyeed in aysan wax kharasha iska gelinin dhul dan guud ah ciddii ku dhiiratana ay iyadu qaadi doonto mas-uuliyadda gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dadka soomaaliyeed ee guryaha ku leh caasimadda muqdisho in ay iska hubiyaan cidda ay ka kireynayaan guryahooda isla markaana ay mariyaan nidaamka hubinta si aysan ugu soo dhuuman kooxaha argagixisada ah ciddii aan marin nidaamkaasi oo lagu qabto guryahooda shakhsiyaad argagixiso ama lagu fuliyo falal liddi ku ah amniga ay qaadan doonaan mas-uuliyadda dowladduna ay tallaabo ka qaadi doonto mulkiiliyaasha guryahaasi dhanka kale gudoomiyaha gobolka banaadir mudane yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa boogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay laamaha ammaanka ka fuliyeen caasimadda muqdisho taasi oo lagu soo qabqabtay kooxo dhagar qabayaal ah iyo hubkooda laguna fashiliyey dhagartii ay u maleegayeen dadka ku nool gobolka banaadir duqa muqdisho ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda in ay sii xoojiyaan la shaqaynta hay-adaha ammaanka si wada jir ah loogu hortago dhagaraha cadowga ee lagu banaysanayo nafta iyo maalka dadka soomaaliyeed shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile in ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadiyadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah 830 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Mareykanka hadiyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha moobila samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha somtel ee ku sugan gobollada dalka